example 5 oo kala dii aan tagno waxa uu balance waxa dheelitirta this equation equation kan dheelitir ayuu ku dhahay by inspection method adigoo maraayo inspection method oo hadda waxa la dheelitiray waxa waye in iron oxide iyo sidoo kale waxa falgal sameeyay waxa loo yaqaan sulfuric acid kadibna waxa markaasi soo baxay waxa loo yaqaan isku dhiska iron sulfate iyo sidoo kale water ayaa markaasi soo baxay isku dhiskan yani equation kan ni falgal u sameeyay waxa waye equation kan marka ma balance gareysna balance gareey ku dhay solution marka step ku wad waan qana inaan tirino atomyada ku jira labada dhinacba yani elementiska ka kooban chemical equation ka si aan u ogaano elementiska oo markaasi unbalanced ka marka inta waxa fiirin gaar ah waxaad qaadanaysaa ayuu ku dhahay polyatomic ion ayaad qaadanaysaa tusaale polyatom waa SO4 oo kale SO4 oo kale waxa waye waa polyatom way marka goormeen qaadanayna polyatomka yani hal atom wixii ka badan way as whole ahaan ayaan u qaadanaya hal mar ayaan wada qaadanayna goorba if they appear haday ka muuqdaan both sides labada dhinacba tusaale ahaan hadii aan soo qaadano hadii aan fiirino sulfuric oo kale hadii aan tagno SO4 ka yani inta way ku jirtaa dhanka product dhanka reactantina way ku jirtaa sidaas daraadeed hal mar ayaan qaadan inaan marka aan fiirinayno yani waxa way balancegeeda marka aan fiirinayno tusaale water oo kale hata waxa waye polyatomic way laakiin waxay ku jirtaa hal dhinac ay ku jirtaa oo productiga kaliya ay ku jirtaa hadii in dhanka productiga dhanka reactantiga ay ku jiro lahayd waxaan u qaadan lahayn yani hal ahaan ayaan markaas u qaadanay whole ahaan ayaan u qaadan lahayn marka hadii aan fiirino equation ka wakana waxaan sameynaynaa marka labada dhinac oo poly wax loo yaqaan reactant tiga iyo productiga mid walba inta uu kiyaayo tusaale ferrum oo kale hadii aan ku hormarno ama iron dhanka reactantiga waxay ku joogtaa ama ay ka tahay labo dhanka productigana waxay ka tahay labo marka balanced way hydrogen oo kale hadii aan tagno dhanka reactantiga waxay ku joogtaa labo dhanka productigana waxay ku joogtaa labo iyadana waa balanced way waxa loo yaqaano sulfuricna ama sulfurna iyadu waxa waye waxay ka tahay dhanka maxay waxa loo yaqaano reactantiga waxay ku joogtaa hal way amma laakin dhanka productiga waxay ku joogtaa saddex ay ku joogtaa sidaas daraadeed waa unbalanced way oxygen oo kale dhanka reactantiga oo kale hadii aan tagno waxay ku joogtaa saddex amma laakin dhanka productiga waxay ku joogtaa hal sidaas daraadeed labada curiye labada qayb ee damba ayaa ah unbalanced step kale baad wuxuu yahay marka hore waxaan balance gareynaynaa polyatomiga ionka ayaan balance gareynaynaa anagu markaasi blazing dhigayna 3 ayaan dhigayna in front of waxa loo yaqaan sulfuric acid ka hortiisa ayaan dhigayna sulfuric acid kana waxa ku jira dhanka reactantiga iyo marka ku jira ma kadib markii saddex aan dhigno waxa soo baxay equation kan oo ferrum oxide sulfuric acid horteeda waxaan dhignay saddex ilaa hal waxba ma jirin hore kadibna waxa markaasi aan fiirinayna in markaasi wixii balance gareysan ferrum oo kale laba ku joogta intana laba ku joogta oxygen oo kale inta waa saddex intana waxay ku joogtaa hal oxygen ma balance gareysna hydrogen oo kale inta lix ay ku joogtaa intana waxay ku joogtaa wali hydrogen ma balance gareysna ama laakin sulfuric ayadu waxa waye inta saddex ay ku joogtaa intana saddex ay ku joogtaa way balance gareysantahay stepka saddexaad wuxuu ku yiri balance waxaad dheeli tartaa hydrogen by balancing adigoo dhigaya 3 in front of water yani waxa waye qaybta dambe oo productiga ah horteeda ayaa saddex la dhigaa kadibna si loo balance gareeyo hydrogen marka hadii aan balance gareyno saddexdii waan dhignay kadib waxaan eegaynaa in ay balance tahay in kale ama dheeli tirantahay in kale ferrum inta waxay ku joogtaa labo inta waxay ku joogtaa labo oxygen inta waxay ku joogtaa saddex intana waxay ku joogtaa saddex ilan oxygen waatana labadan horgalay u tahay saddex oxygen hadda way balance gareysan tahay hydrogen inta waxay ku joogtaa lix intana waxay ku joogtaa lix ay ku joogtaa dhanka productiga sulfuric inta waxuu ku joogaa saddex intana waxuu ku joogaa saddex sidaas daraadeed marka equation kan waa balanced way hadda wuu isku dheeli tiran yahay labada dhinacba waa markaasi isku mid